maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliland iyo safiirka Taiwan u fadhiya Soomaaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Taiwan iyo wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa kormeer ku soo maray ceel cusub oo lagu soo kordhiyay hannaanka biyo soo saarka ee caasimadda Hargeysa. Ceelkaasi oo ku yaalla deegaanka Geed Deble, maareeyaha iyo mas-uuliyiinta kale ayaa soo indhaindhaeyay ceelkaasi oo gabagabo ku dhow islamarkaana dhowaan shaqada bilaabi doona, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu. Qaar ka mid ah howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa oo iyagu gacanta ku hayay hawsha ceelka ayaa ugu horreyn ka warbixiyey halka ay marayso shaqadiisu. Waxaa la bilaabay oo hawsha ceelka la galay 26-kii bishii January ee 2022 ayay tiimku yimaadeen. Qodaalkuna wuxuu toos u bilaabmay 5-tii February 2022. Ceelka tirada ama dhabiska guud ee la qoday waxa uu ahaa 126 mitir. Ceelku waxa uu dhammaystirmay March 10-keedii. Biyo fiican baa loogu tegey, biyo waxay ka bilaabeen meel dhow. Ceelku hadda waa dhammaystiran yahay, waxaynu hadda wada qaadanay tijaabadiisa oynu arkaynay. Aad bayn ugu mahadnaqaynaa marka dowladda Taiwan iyo hay-adda Stepteady oo ahayd hay-addii fudaydisay hawshan. Geestiisa waxa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliland isagoo ku ammaanay wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dowladda Taiwan hirgelinta ceelkana iska kaashteen. Dii hore laydinku soo sheegay 18-kii November bay ahayd markii heshiis isafgarad ama af-Ingiriiska lagu yidhahdo memorandum of understanding ay xafiiska Taiwan iyo xafiis wakaaladda biyaha iyo wasaaradda qorsheyntu ay heshiiska isfahmada saxeexeen, taasoo ujeedadiisu ahayd in la kordhiyo biyaha iyadoo la sameynayo 3 ceel. Maanta markaa waxaa noo farxada 3-dii ceel mid ka mid ah oo si fiican u dhammaaday inaanu joogno, farxad weyn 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 ayay noo tahay. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa dowladda xukuumadda Taiwan oo uu halkan ku matalaya hadda Ambassador Allen iyo wakaaladda biyaha oo maareeyay halkan nala joogo oo dadaal weyn saaray. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Inta dambena insha Allah waxaan rajaynaa inay si fiican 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 inoogu soo dhammaan doonto. Waxa isaguna halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya Soomaaliland oo dowladdiisu hirgelisay ceelkan, isagoo ku dheeraaday sida ay Taiwan mar kasta diyaarka ugu tahay inay Soomaaliland kala shaqeyso dhinacyo badan. It is delighted to see this pilot project is timely amid the severe drought situation in Somaliland. It is expected more streams in the day in the dry land in Somaliland will be found to benefit the people. Taiwan's support is just throwing bricks to attract more jets. We expect we drill a deep water well to attract more organizations and countries to follow Taiwan's steps. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dowladda Taiwan iyo mas-uuliyiinta ka socday safaaradda Taiwan hirgelinta ceelkan oo muhiim u ah biyo soo saarka magaalada Hargeysa. Ujeedada halkan isugu nimidna waxa weeye mid ka mid ah hawlaha ay xafiiska Taiwan ee Soomaaliland ay taageertay dhaqaale ahaan oo ah ceel biyood laga hirgeliyey deegaanka Deble. Ujeedadiisuna tahay in lagu soo daro nidaamka biyaha Hargeysa, ceelkan oo lagu beddelay ceel hore u gaboobay oo cilada yeeshay, meesha laga saaray oo ceelkii beddeli lahaa uu ceelkani noqonayo. Ceelkan oo runtii qoditaankiisu uu socday muddo bila, laguna guuleystay, maantana siday noo muuqatay ahayd tijaabadiisii oo biyaha hoos socdaan arkayna intu jaabinayna, beebkana lagu xidhi doono insha Allah maalmo kadib si uu ceelku sidiisii caadiga ahayd shaqada ugu soo noqdo. Waan uga mahadnaqaynaa xafiiska Taiwan ee Soomaaliland inay ku qanceen inay qayb ka qaateen inay wax ku daraan hawsha biyaha Hargeysa. Qorshe wuxuu ahaa amba heshiiskii hordhaca wuxuu ahaa inay 3 ceel taageeraan, kana ahaa markaa kii tijaabada ahaa ee marka hore la hirgelinayay ceelkan. Waxaan rajaynaynaa 2 ceelaha kale ay ballan qaadeen in mustaqbalka dhow iyaguna dhaqaalahooda uu iman doono ayaanu rajaynaynaa oon filaynaa. Ambassador Allen, waan uga mahadcelinaynaa maanta inuu Geed Deble yimaado. I think it's for the second time, Mr. Ambassador, that you are visiting Geed Deble. Ceelkan oo dhaqaalihiisa ay bixiseen hay-adda reer Taiwan ee la yidhaahdo Step 30 International Ministries ay dhaqaal ahaan taageertay,
إنه يما دون ليه سكوار كل عقتي تذكر هاي تايوان أبع شور بحياة شر هاي تايوان بحين حال كي كشيء محي قبطين وشيدي دي لقلها مي قاعدي مركا ونقوم هن قناة سقي تيم كحفيز كتايوان سومالي لامبا نو مركا استنا وحن رنتي سوى دي دونا ودشقين تدو لاني عوك هذا بيان لنا محمد عبد الرحمن كرسنتي في حرقيسة ذهب شيل ولا كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعق دري كرتو وحو حتى كوسو كردية إن مركا هاد لعق دري سؤاد كو بحين كرتو كار كاقا بانجيغا لما نحرم هاد ذهب شيل قارة ديرو أبكى ذهب شيل وقد كلسو دقي كرتو بلاي ستور يو أب ستور أيا كوسا هلي إن ميل كستا أوقات جوكتو هاد لعق ها سفودو دو كدري كرتو سيدو كلا ويب سيد كدهب شيل أيا سفودو لعقو كرد حدري كرتا غوب كستا يغور كستا لعاق كستا او آد درتو وحاو قفكا لعاق تاو درتو سيكيما قدوه دوكوه ليا اديق اي دهب موبيل كيسا قعانتا وحالوغو شو بي كرا كون كيسا بانكيغا دهب شيل اما با وحاو كا قادن كرا دمان برلامها دهب شيل دوني تتعال ديدا دهب شيل هاو الفوضي ديها اجمالي ديد.